xagay ka imaatay innaga inaan isnacbaano Soomaalida oo dadka ajnabiga inaga ahna ayna nacbaynba hada shir soo Djibouti maan isbuucan wuna jirin odayaashii Soomaaliyeed ee dhinacada kala duwan ka imaaday say isku ahaayeen ayaga aan niyada u wanaajino way isku fiicnaayeen iska dhahan laakiin waxa iskaga sii fiicnaayeen odayga oo Ethiopia iyo duqgaabow kii Mareykanka يعني wax say saaxiib u yihiin wax xasaasiyad ay ka qabaan male waxa jira adduunyada maanta dadku markay isqabtaan waxyaabo ay iyagu ku heshiiyeen oo ay dhahan dastuur baa la yiraahdaa oo ay kala qorteen oo ruuxi garab maraa lagu qabanayo oo leeyahay adiga qodobkaas ayaa jabisay joog innaga hadda muslimiin nahay dastuurkeenu ku meel gaar ma aha sida hadda Soomaalideena waxay dhahan qabyo qoraalkii ayaa socda qabyo qoraal waa waxda la qoraayo oo muxuu yahay marka dastuurka ku meel gaarka ah innaga quraanka ayaa dastuur inoo alquraanu dastuuruna ku meel gaarna ma ah waligi wuu soconayaa asaga ayaa ina hagaaya oo nolosheena asaga ayaan hoos harsanaynaa wixii aan asagu inoo sheegay oo bil xarfi la inoogu sheegayna siisaan u fulinaynaa wixii ishaaro inoogu sheegay oo inoo tilmaamayna sidii inoogu tilmaamay ayaan u qabsanaynaa sidaasaan marka islaamkeena ugu dhaqmaynaa hadda mesela ummaddu haday isku dhacdo hadii la iskhilaafo soo in qodob la isku qabto qodobkaas lagu qabtay meesha la dhahay quraankeenu wuxuu inoo tilmaamay haddaad isqabataan حكم كأتكو كلا بحيسان وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله إلهي أي حكم كيسو إذن كجرا فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا دا وحسكو قبطان ما يسع ولا النقضة كتاب كان القرآن كأي السنة دي هدان سوق قادنو هب نولاد كان أنكو قابينو اسكو مد معه حاران يا حلال سو متقانا القرآن كنو مشي وحن وحلال وحن وحاران wuxuu ilaahay xalaal ina yiraahdo soo xalaal uma haysan wuxuu xaraan soo kama joogno hadda soonkii ayaan ka soo baxnay maalinta ramadaanka la joogo oo maalin cadaydan ay tahay ruux aan cudur daar lahayn ma dhici kartaa inuu raashinka iska cuno ama uu biyo iska cabo wuxuu leeyahay maya oo maxaa jira ma cuntadan cuntid ama biyaha ma cabtid xaraan ay iga tahay oo maxaa say xaraan kaaga tahay hay quraanka sheego ilaahay wuxuu yaa ayyuhalladina aamanu kutiba alaykumus siyam raashinkaas marka waa xaraan waad mahadsantiin khayr Allah idin soo soonki waad arteen waa la wada soomay maxana loo qaatay biyihiina la cabi karin lan cuni karin maalintii oo xaraan ay yihiin xagga wada dhaqanka iyo ummadda xiriirka ka dhaxeeya in la kala go'o in la kala maqnaado in la iskhilaafsanaado Soomaali soo isma khilaafsana waa isku dhacsanahay Soomaali waa iskhilaafsan yahay kulligeen soo wada meel una gaarin qoyska guriga ku wada nool ayaa fikraan kala duwan oo laga yaabo inay meel kala duwan kala taageersan yihiin waa wax iska caadi ah waa la iska kala duwan karaa laakiin maxaa la rabaa markaan wax isku kala duwanaano uqdad iyo isnacayb inay ma soo galin oo nabi sallallahu alayhi wasallam la yahillu uma banana mugtahay markii midalan usul fiqh laga hadlayo waxa la yiraahdaa waxaan sheegay waa xaraan markii la dhahayo sheegay waa xaraan lafdiga lagu xaraantinimeeyo waxa la isticmaalaa waxa kamid ah midalan in la isticmaalo midalan hurrimat waa la idinka xaraantinimeeyay إن الاستعمال مثلا فعل مضارع أو أي كهر مرتين لا الناهية لا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق إن الاستعمال لفظ إذن ما بنانه لا يحل ما بنانه بس شيء أسوأ حرام هذا الصومالي هذا محارب عماشا كشيء بعرف أنا كشيء إن أن كلا جو سنانه أو إنه وحبي يسكت درسنين ما بنانته المسلمين تنساس زيلان ما بنانه محاول دليله لا يحل وما بنانه لمسلم مسلم أن يهجر إنه كتغو أخاه ولالكيس ومسلم كا فوق 3 صدح وحكا كوريا أو يلتقيان أي سوء ما نايان فيعرض هذا ويعرض هذا أو كان وسيجيسا صدح بري وحكا بدن إن لك كلام مغناضاي ما بنانه سومالي مركب يقبرين كلام مغناه سو تريب صدح بري مياه صدح بريمية صدن سنة انتات كنتين لا يحل مقبنانو الصومالي فهم بدنا وين بدلين لا دي بك بدلين لا دي لي كجرين
يحل ويبنانتها حقيقة بنانتها لا يحل ونبغي نوجتي هذا أديك جوين استلا هذا أديك جو ما بنانو ضد مسلمين إني السحنا سنادان ويكلا جونادان صدح معلومات وحكي بدن ما حصل له يلايا هذه قفك بصدح معلومات لو فصحي وحليه هذا اسكون عدان ما أنت كوبات اسكحنا أغسنو وبين آدم أتاي قفا وحكاه لي ما أنت كوبات هلا هلن ما أنت لبعض قدر هلا هلن سوحنا جورت ما أنت كصدحات هدنا هلا هلن سوحنا جو لكن أنت سويك وقف أنت وحي كسي بدن ما حد عاي أنت كسي بدن ما حد عايسة لبعض قفي هدي أين كل من أين ولا هلن أي كلام مقنادان وحامش سوق لا الشيطان وكفى إذا سنة يو لبعض يقف وحين الشقاق كلهين أيوه كلا قاضية إلى إسبان أركنه هبل وحوك لها هبل وحوك لها ما بقش وحوك يري ما بقش وحوك يري تيا قفك أسئلة سويدينا أسئلة سو جوابه ويسعونه مركز ضمن ليس دجال تجي لكن هدي نددي كذب ليس كسر النقطة هدي دون يا ليس لهلن لكن ليس صهر فريست بس تذكر هذا المركز اللي قال له حل هذا تذكر إسخلاف سن مركز كوباد اللي سوي معه وحا مهمة إن إسفيريان بس يعني إسرائيل هذا الربان محد عاية إسفيريان إنها وحا كجرة شرارات وحيبا إسأرقاس وحوكينا يا والإس آخرنا يا والإس آخري إنها مركز السكو غبتي والإس مركز كوباد كويلا كم مقناي هذا والو علنا سيدي هوري وكيدا سيدي هداي هذه مركز الو عليو وسي يرانا يا إسأرق سيسو فايدة بديه maxaa ka dhalanaysa markaas hadii gacanta la isu qaado oo yani isa salaamo nabi wuxuu yiri tasaafaxu gacanta isgeliya yudhibu al-ghilla an qulubikum xumaantada uurkiina ku jirta way baxaysaa horta isa salaama marka isfeerin hadii la isa salaamo alxamdulillah suudaa mar waxaan ku banan jirin dhaqan fiican waxaan ku arnay jumcahan oo kale marka la tukado assalaamu calaykum markii salaada laga baxo lafdi ahaan moogtay waa la isa salaamay oo adiga markaad assalaamu calaykum aad leedahay أنت مديك تكاجرتو دان أجاد كجدا أو أجور يا ملقي مديك تكاسر أيات سلامتك قبل الوضع علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم أياتري مديك تهذا وحي دان صفقة ما سلامتي حاجة كلام السلام عليكم ما سلامتي أنت أسوي في عند والله فدقي وحيكون درين وحيسبين عيان لبعض قف متك أقول حيو حاجة أنا وسلام يا مسافحوك عنتو جلنا يا حاجة كلام عنتو جلنا يا مساكتي ما حد عاي مركب laba qof oo is ag fadhido dhan haday mid walba dadka ku dhow gacanta geliyo masaajidka kunka qof ay ku tukanayeen gacanta is wada geliyeen waa alxamdulillah saas daraadeed qalbigi saafi uu noqonaya ma bilowna Soomaaliya dan saane bal salaam intii isu dhadhow waad arki doontaa nijida ka soo bixi doonta marka gacanta la gisgeliyo waxa dhici doonta qalbiga ya furmaay waa kaas mid kale wax mushkil inagu dhacsantahay Soomaaliya hadaan nahay muslimiinana dastuurkan waa quraanka haddaan isqabana saga la inoo diray xagay ka imaatay innaga inaan isnicbaano Soomaalida oo dadka ajnabiga inaga ahna ayna necbaynba hada shir soo Djibouti maan isbuucan muna jirin odayaashii Soomaaliyeed ee dhinacada kala duwan ka imaaday say isku ahaayeen ayaga aan niyada u wanaajino way isku fiicnaayeen iska dhaano laakiin waxa iskaga sii fiicnaayeen odayga oo Ethiopia iyo duqgaabow كي مريكنك يعني وح سي صاحب ويهين وح حساسية كقبان ماله لكن صومالي ما نقطي السريحيها إن اسكو جبكة اسكو صومالي ده كلهم بيا قرآن كدستور كعيد عن فر سورة آل عمران وحاكت على يا أيها الذين آمنوا صمود جعلين موقف جعل أجر آمر ذي لقب بحيو مجرت ماذا وحقا وذا اسكو يركع سنتو أرك يا حنا wadaadada ayuu kala duwan hadana way xogaa way kala dhow yihiin qoliyo waxa jiruuri aamaro aan isku khilaafsanay kuwana waa amalu saalihaat aan isku khilaafsanay aamaro waa daran moogtay in la isku khilaaf waa amalu saalihaatida waa laga heshiin karaa laakiin aamaro hadii la isku khilaaf waa mushkilo marka aamaro waan ku wada jirnaa yaa ayuha alladina aamanu ruuxi asaw iska bixiya oo yiraahdo war dhageysa ana aamarodi isku ogaan jirin hada way jiraan kuwa Soomaali ah oo aamarodi inooga baxay oo aan qarsanaynin oo Facebook soo dhigaya oo dhahay annaga muslim ma nihin markaas waxay ku soo qoranayaan hebel oo muslim ahaan jiray ex muslim inkaar kugu dhacday ex muslim ah ex control maqli jirnay ex muslim ma maqlay
ex muslim noo soo saarayaan ilaahay ex muslim naga ma dhigo marka yaa ayuha alladina aamanu ayaan ku wada jirnaa qofkii ka baxa moogi marka yaa ayuha alladina aamanu intii isku ahow maxaa idinka rabaa walaalaatihiin oo maxaa u daliila inama almu'minuuna ikhwatun waa walaalo saasaan qur'aanku inoo sheegaya isna caybkan xaggee laga keenay mushkila inagu dhacday ummaddeena soomaaliyeed siyaasiyiinta kuraasta isku haysta yaa caruurtii iyo haweenkii iyo dhallinyaradii intay u kala sheekeeyeen si kursigaasi ay u ilaashadaan yaa qolaba kale waxay dhaheen way idin necab yihiin waraabiyi waxaa la yidhi carruurtu ismayna arkine hooyadaa isku dirtay hooyadu say u lahayd waraabo wuxun waay waraabo saan waay say u lahayd cuniga isagoon waraabo arkin wuxuu leeyahay waraabo inkaar allah ku rido wuxun waay war maadaa arkay inuu xuyinkaas yaa kuu sheegay hooyo ay sheegtuu leeyahay waa runtii waraabo wuxun yahay marka waayahay siyaasiyiinta kuraasta saas ku qaatayow iskaba qaata dhib male laakiin waxaa su-aal meesha taalla ah maxaad ka faa'iideen janno ma ku gasheen nolol fiican ma ku haysataan midba meeluu ku oodan yahay bis ummaddiina way kala qoqodeen haddii walba kuraastaas intay kii qaatay uu wax fiican ummadda u samayn lahaa waxbay ahaan lahayd kuraastaasaa la ilaalinayaa si kuraastaas loo ilaaliyana bulshadii soomaaliyeed ee walaalaha ahayd yaa waxaa la afuufayaa fitan saasay ahaan jirtay saasay ahaan jirtay qur-aanku inooga sheekay saas oo kale aws iyo khasraj macnaa ansaar nimanka la dhihi jiray yaa madiinay deganaayeen way islayn jireen nabigaa u imaaday wuu heshiisiiyey islaamkuna ku heshiisiiyey muslimay isla noqdeen muslim dadkooda isla noqoso walaalo ma ah markaasaa dhalinyaro labadii qabiil ka tirsan aws iyo khasraj ah waxaa la arkay wada sheekaysanaysa oo qoslaysa oo walaale ah islaamku walaaleeyey oo halkudhigooda wuxuu ahaan jiray abiya alislaamu laa aban lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi haddii markaasa waa laisu keenay nin yahuudiya wuxuu ku yidhi waxaad samaysaa si aan u kala dhantaalno muslimiintan dagaalkii islaamka ka hor dhex mari jiray uga sheekee yowma bucaatha la yidhahdaa wuu uga sheekeeyey hadda ka hor aws intaasaa laga dilay khasraj intaasaa laga dilay wuu u sheekeeyey dadkii muslimka ahaa ee nabiga asxaabtiisii ahaa ayaaba isu kacayba inay islaayaan nabigaa loo soo sheexay asxaabtooda islaynaysaa intuu u yimid baa wuxuu ku yidhi awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum anoo idinla jooga miyaad maanta dib u noqonaysaan oo jaahiligiisa ay isu layn jirteen oo kale aad isu laynaysaan war qabyaaladu wax mee ka jooga fiir qabyaaladu say xunta waa nabigiyaa jooga dacuuha fa inahaa muntina way uraysaa iska daaya markaas alxamdulilah walaalay noqdeen way salaameen shaydaankii meeshuu ku baxay hadda ummadda soomaaliyeed uma baahno gobolkay dooni ha joogaan yowma bucaad in looga sheekeeyo oo la yidhahdo taarikhdu marka intaas ahayd ree hebel intaa naga dilay annaguna intaasaan ka dilnay ayaguna saasayna yeeleen annaguna saasaan yeelnay yowma bucaada la dhahaa aayadaa ka soo degtay ilahay muxuu yidhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaanan wakuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha saa haddaad ku baabi'i lahaydeen naaraad geli lahaydeen dadkaas ogaada hadda islaamka ka hor ay ahayd kuwa la leeyahay wakuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha waa islaamka ka hor warka jooga maxaad u malayn dadka dad muslim oo soomaali ah haddii looga sheekeeyo islaaya oo islaayaan ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar hadday muslimku seef iskala hor yimaadaan labadaba naartay gelayaan waa maxaa ku dhacay kan wax dilay waaba la gartay naarta xagga le kan la dilay maxaa naarta loo geeyey innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih qofkan kale inuu dilo asbarrig waa lagala hormaray ma oge marka niyad xumadaas islaamku inaga xoreeyey muslimiin ayaynu nahay almuslimu aqulmuslim wixii ummadda dhex marayna dadka ahluxalli walcaqdi waxaa la rabaa inay intay tartiib u wada fadhiistaan ay wixii xalliyaan ummadda muslimka ahna wixii isu soo dhawaynaaya looga wada hadlo saasay diintu qabtaa laakiin diinta islaamka ka soo raadiya meel dhiirigelinaysa in islaamka la isku fasaadiyo ma jirto waa dana yar yar oo saas marka baaq waxaan u direen ummadda soomaaliyeed ka soo joogan dal iyo dibadda jiilkan soo socda waa inugu filan tahay dhibaato iyo iskhilaaf intii aan soo marnay in kaloo hor leh haddaan kusii jirnana natiijo ma gaarayno oo waan baaba'ayna dadkeenuna qaarna qaxootiyey bannaanka u jiraan oo kuwa bannaanka jooga ogaada kuwa gudaha ku jirow ha u malayn inay janno ku jiraan kuwa bannaanka jira oo waxaa cabsi weyn ka jirtaa dadkeennii hadda bannaanka aaday intii soomaaliya ka baxday ee ka qaxday ee meesha tagtay islaamnimadii ayagu way ku sugan yihiin way sii celcelinayaan laakiin carruurta ay dhaleen in badan ayagana way celcelinayaan laakiin way fafakanayaan laakiin markii odayaashu ay dhidhintaan hooyooyinka iyo aabbayaashu ay tagaan oo dadkii meesha lagu dhalay ay awowyaal noqdaan say noqonayaan kuwaas dambe
aabahaygii hore aan Soomaali ahaan jiray oo muslim ka dhacays soo hadda midka Ingiriiska ra'iisul wasaaraha ka ahaa markii la tiri maxaa leeyahay awowgiisii labaad ayaa Turki ahaa haddana xaguu jooga asaga marka dadka banaanka u baxay way og yihiin mushkilada haysata jiilka soo socda soo noqon doono waxa adii ka farcay marka oo gaalooba faa'iido uma ah inay gudaha ku jirnana inaga ina sugaan waxay leeyihiin wadankii ma noo xasilisaan waa soo noqon lahayna mushkilada inagu dhacay marka inaga maxaan leenahay ma soo noqotiin oo wadanka nala xasilisaan wadankii ma imaan karnee ma hagaajisaan ma hagaajin kar kaligeena soo noqda ma isaan kuma soo noqon karnee wax ka qabta cid aan sugayno ma jirto marka si aan jiilkaas inay nooga dayacmin u soo noqdaan kuwana gudaha ku jirana mustaqbal fiican ay u helaan nabad sidii aan ku wada heli lahayn oo Soomaalinimo aan wada raadino cid kaligeed gaar wax u noqonaysa ma jirto mid kale mushkilada xalinteedu hal maalin kuma dhamaanayso in la bilaabo waa wax muhiim ah برينا لوسي حجيسيو برينا لوسي حجيسيو قفكي لغو تومايو او وحلا مقن ولا كينا ان شاء الله تعالى انك الدستور كان وقرانك وحنا فرايا تحاكم كماشي ما كان اسقبنا ان ادي لهين ما هدد بنانك انغا وانغا iyo diinteena inaan isku xalisano marka insha Allah ta'ala khudbooyinkiina waa sidaas ayaan u sii wadan doonaa ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryaynaa inuu inoo taam yeelo caafimaadka waqtina ilaahay ina siiyo aan hawshan ku sii wadano ummadeena Soomaaliyeed meel walba jirtana ilaahay qulubtooda soo duwo ilaahay wixii xumaan dhexdeena ka saaro ummadda Soomaaliyeed odayaasha iyo dhalinyarada Allah isfahamsiiyo waalidiinta banaanka jira oo caruurta yaani dhibaato ay ka haysato xagga tarbiyada iyo diinta saas Allah baari uga dhigo islaamnimada Allah ugu dhawro inteena gudaha ku jirtaan dhibaatada Allah ina garab mariyo ilaahay subhanahu wa ta'ala ummadeena oo walaala oo mid ah oo nabad ah Allah ina tusiyo sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh